sidaan wada ogsoonahay daawooyinka loo isticmaalo in la isku cadeeyo ama lagu beddelo dubka sare waa kuwa isticmaalkoodu uu aada ugu sii badanayo qaaradda Afrika, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed. Daawooyinka la isku cadeeyaa maaha wax u wanaagsan caafimaadka qofka, inkasta oo daawooyinkaas ay sii kala daran yihiin waxyeeladoodu. Intaasi waxaa sii dheer, bulshooyinkeenna Soomaaliyeed inaanay badankoodu warkahayn khataraha ku jira daawooyinka la isku cadeeyo. Iyadoo ay taasi jirto, ayaa haddana waxaa jira dad kooban oo istaagay sidii hablaha Soomaaliyeed maankooda loogu soo jeedin lahaa daawooyinka dabiiciga ah ee ka samaysan qaybaha kala duwan ee dhirta, si heer sare ahna u qurxisa jirka, wax dhibaato ahna aanan u keenaynin caafimaad ahaan markii la eego. Najma Maxamed, oo loo garan og yahay boqoradda haweenka, waa gabar maskax iyo dadaal badan gelisay sidii ay ku soo saari lahayd waxyaabo kale oo ay markaasi hablaha isku qurxiyaan, jirkana aanan caafimaad ahaan wax u dhimayn. Waana hal abuur iyada u gaar ah. Waxay magaalada Kismaayo ku soo kordhisay noocyada kala duwan ee kareemada iyo waxyaabaha kale ee hablaha isku qurxiyaan. Waa hal abuur ay magaalada ku soo kordhisay iyada ayaana leh fikradda lagu sameeyey daawooyinkan aan waxyeelada lahayn. Qorshahayga u muhiimsan ee Kismaayo u imaaday waxay tahay inaan gabdhaha ku nool magaalada Kismaayo baahi kasta oo ay qabaan, hadday tahay dharkii, hadday tahay kareemadii, wax walba oo baahi oo ka jirta magaalada Kismaayo, insha Allah bal inaan isku dayi karnaan isbeddel ku samayn karo. Waxyaalahan wada waxaa ka mid ah kareemka uu soo saaray kambanigeyga oo ah Najma, oo lana marsanayo facka iyo bodiga, iyo saliidii oo tinta tajabka iyo taxabtii waxaa ka ilaalinaysa ayaan keenay hadda, dharkiina oon wadaa. Waxyaalaha uu ka samaysan yahay ma aha waxyaalo kemika ah, waxaa weeye waxyaalo organic ah, kareen organic ah weeye. Gabdhihiinana sabanadii dambeeto waxay marsadaan wax maqaarkooda bedelaya, waxaasoo ah alaabo kemika ah. Marka waxaan door biday inaan dadkii wax ka duwan aanu keeno oo ah alaab najaraal ah, marka waxa waaye alaab organic ah oo kareem ah lana marsado facka iyo bodiga. Waxaa ka mid ah collectionkayga oo ah cabaayada hadday tahay, jilbaaba hadday tahay, kabayaasha hadday tahay, boorsooyinka dhaseyn walba oo dumarka ah ayaa ka mid ah. Marka aan soo saaranayay kareemada, wax aan kala tashaday bini aadan ma aha, waa wax aniga igu soo dhashay door bidayna inaan wixii awooddayda ah aan soo bandhigo bulshadeydana la wadaago. Natiijada ay dadka isoo siiyeen waa natiijo aad u fiican. Markaan aniga soo saarayay kolay kareemka, waxaan islahaa maxaad kala kulmi doontaa, laakiin waxaan kala kulmay waxyaalo aad u fiican, inkastoon wax dhibaato aa kala kulmin, waayo gabadh wejiga ka halaabay ayaa kareemkayga marsatay. Falcelinta igu soo celinaysa waxaa ka mid ahayd Najma, kareemkaagu wey anfacay. Marka iyadaa waxaan iri, barta aad maanta taagan tahay meel ka sarreysa Najma waad gaari kartaa, waxayna ii noqotay bulshadeyda dhiirigelin. Waxaan ku oraaday falcelinta igu soo celinayeen kolay gabdhaheenni kiimikadeena iska daayaan ayaan ku wacyigelin lahaa, ayna marsadaan alaab organica. Horta inaan isqurxinana cid inoo diyeysaa ma jirto. Quruxduna waxaan ku oraaday waxa weeyaan bilicda koowaad ama facka koowaad ee dumarka. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa inaad isqurxisiin, cid inii diidan ma jirto. Iniga oo isku qurxinaya alaab organica oo aan marsanaynin asiisooyinka gabdhaheenna jirkooda jirooday. Marka alaabtan waa alaab organiga. Gabdhaha ku nool magaalada Kismaayo waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan inii keenay alaabo badan oo kareemku ka mid yahay, dawo badanna aad kaga maarmi doontaan bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Badanaa waxay tusaale gaaban iyo jawaab ka dhigtaan dumarka Soomaaliyeed marka aad weydiiso in qofka madow aan la tixgelin dhinaca guurku ay ka nasiib badan tahay inanta cad oo ay Soomaalidu waqtigani aaminsan yihiin quruxda ugu mudani inay tahay caddaanta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee loo aanayn karo dhibtaasi waxaa ka mid ah aqoon la'aanta iyo jahliga oo ku badan dumarka Soomaaliyeed, hadday noqoto xagga diinta iyo cilmiga kale ee maadiga ah. Qofka bini aadamka ahna aqoontu waa ay tuusisaa, wayna nuurisaa, dariiqa saxda ahna badanaa kama baydho. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.